السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود محمد عبد السلام حسين ومانتا يوسف جديد 10 cusub oo ah sira badan oo ku jira mobilkaaga Samsung ah, laakiin inaga waxaanu ka soo qaadanaa 5 sirood oo ugu muhiimsan oo ku jira mobilkaaga Samsung ah. aynu hadaba bilaawno 10keena. waxaanu taginaa phone-ka marka ugu horeysa numberka sirta ee ku jira mobilkaaga Samsung ah waa number awood u leh inuu format gareeyo mobilkaaga Samsung ah ayadoo aanan ku soo horstaagin passwordka ku xidhan mobilka, ama haddaad ilowdid passwordka ku xidhan mobilkaaga aad doonaysid inaad format gareysid, lambarkan ayaad isticmaali karaysaa. lambarkan waa xidig 42767 xidig 3825. dabadna waxaynu walaalayaal taabanaa xidigta 4 haddaynu taabano wuxuu si degdega u bilaabayaa inuu format gareeyo mobilka. ka noqoshana ma jirto ilaa ya mooyaan inaynu si degdega uga saarno baytariga. markiiba uu format gareeyo mobilka oo dhan. waa lambarkaas weeyaan, waa lambar aad u muhiim ah. wuxuu aad ugu muhiim yahay qofka ilaawa passwordka mobilkiisa haddana doonaya inuu format gareeyo siduu passwordka uga baxo. aynu hore ugu sii soconno. lambarka labaad ee ku jira mobilkaaga Samsung ah ee sirta waxa weeyaan lambar aad ku ogaasid badqabka baytariga mobilkaaga. waa xidig 40228 wuxuu ku dhex geediyaa baytariga dhexdiisa battery status. waxaad ka ogaa kartaa level blockiska iyo current CHG-ga iyo voltage-ka, intaaba waad ka ogaa kartaa. aynu hore u sii soconno. lambarka sirta ee saddexaad ee ku jira mobilkeena Samsung ah waa lambar aad iyo aad u muhiim ah. waa xidig 42900. lambarkani waa lambar aad u muhiim ah oo aad awood u leedahay inaad iska dhigi karaysid faylasha aanan waxba kugu tiraadiye ee ku jira mobilkaaga. haddii aad awood u leedahay lambarkan dhexdiisa inaad SD cardka waxa ku koobi karaysid mobilkaaga dhexdiisa, ama haddii mobilkaagu leeyahay cilada istaagstaaga ama culayska sida lagu yaqaan mobilada Samsung ah, halkan ayaa dawadiisa ah. waxaad taabasaa halkan, dabadna waxaa sii taabasahay, dabadna mobilku wuu isbakhtinayaa, dibna ayuu isku daarayaa. markaas ayuu noqonayaa mobilkaagu mid dheeraynaya oo aanan istaag lahayn. inta aynu ku soo koobsano waa lambar aad u muhiim badan, laakiin 10ka ayaa haddii kala dheeraadaya. aynu hore u sii soconno. lambarka ku sii xiga waa lambarka aad u muhiimsa, waa lambarka afraad ee sirta mobilka Samsung ku dhex jira. waa lambar aad u muhiim ah. waa xidig 4 xidig 4. lambarkan waxaad ku jijaabi kartaa mobilkaaga Samsung marka soo sotid inay shaqeynayaan wax walba oo ku dhex jira mobilkaaga Samsung. halkan waa 3 kaladhada mobilka, waa red, green ama blue. halkan waxaad ku ogaa kartaa samaacadda mobilka adoo furfurin inaad ku ogaatid inay shaqeynayso. waxaan taabanaa receive. way shaqeynaysaa samaacadda mobilka ama samaacadda hoose vibrating way gariiraysaa, way shaqeynaysaa. halkan waxaanu ka ogaa karnaa inay shaqeynayso speakerka samaacadda mobilkeenu. waxaan taabanaa speaker, wayna shaqeynaysaa. halkan waxaanu ka ogaanaa inay shaqeynayso kamarada mobilkeenu. tabana aynu eegno inay shaqeynayso, way shaqeynaysaa kamarada. halkaasaad ka ogaa kartaa inay shaqeynayso. halkan kale waxaad ka ogaa kartaa inay kamarada hore shaqeynayso. intaan aynu ku soo koobsanno aanay hore uga sii soconno lambarka ugu dambeeya ee 10keenan ku dhex jira waa xidig 4 1 2 3 4 4.
halkana wuxuu tusiyaa versionka mobilkaaga bigiisa ama CB-kiisa ama SC mobilka ama modelka mobilka oo ah SM G110HDS oo ah halka la walaalayaal maanta waxaan ugu daray cashirkeeni oo ahaa siraha mobilka Samsung ku dhex jira hala baqaylin inaad taabatid like oo taabatid subscribe. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.